الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يعين بركة بارك الله فيكم. سؤال هذا جزاكم الله تعالى خيرا. كنا سؤال هذا جنا لكينا دول مديد فيديو كان وحوض وسع على فيديو أنا لاحظ لي نرشة تركيا يدل عن فيديو كله أنا لاحظ لي ودنا كأقوى ناس أن يلغون ولا هذا كان نوحو يحي دبعا ودنا كأوحن يلغون ولا هذا دبعا قف والبوح ورجينا يا مركو الدورنا يا ماشوا كنا وران لها أما أوربا مال أو كهلم نرال مال دين تيس أي أقبض قبته وحبيرات إباتا نرشي سي نرش رير كيسة حبيرات إن كجرين أوحو رجينا يا نرال وين أحسن مال وكهري كرافك حتى هذين نخط الشقين وكهرو أما وكجن أحسن كري وحلا متك مركا واحد وغاني سا أفر شيء أيام حري وان أركي أما أنك وحوي هاي وحوي هرية حدي مش أتكون نوش هاي أي سن لهين أمان نرش هذا أي تهاي مد والول يبقدني عبسي قرمو مدفع فوسا ولا عايا قرما اللي قدلا يا قرما الدكان كذا ولا عايا قرما هنتلا اللي خاضنا يا قرما عروت هذا الدفا يا قرما قبض هذا الكبسنا يا قرما ويل كذا دروغو أكو بيرا يا مرك خوفك أكو جرو دقال كاسو وربا أه sidoo qonoraan laha hada qof biyo ku dhex jira dabalna aan aqoon waxa taqaana inuu hafanaayo inuu dhimanaayo maxay dabalma yaqaan biyo bad ah ama wabi ah oo badan waa lagu dhex tuuray qofkaasi markana la way ka fogta qof intaas oo problem iyo walwal iyo murugo iyo naxdin ay ku furantahay way adag tahay inuu markana noolaado kuna noolaado wadan marka hadalkana waxaan u jeedaa waxa tahay fiidiyowgii aan kaga hadlay fiidiyowga hore khaasatan nolosha turkiga aan kaga hadlay dad badan ayaa waxay dabcan dhaheen oo qaarna ay soo qoreen qaarna ay cod ahaan ugu soo duubeen Soomaali waxaan aga soo guuraya oo aan Turkiga u dooranaya awran ma aboodo inaan Yurub aado ama Mareykanka aado laakiin waxaan abood u leeyahay inaan Turkiga aado maxaa nabad kama jirto baqdin ayaa maalin walba nahaysata Soomaaliya Soomaali macnaheedu nabad kama jirto sidaa darteed aan u kalifays inaan aadno Turkiga luqadooda haba ahaatee luqad aan la garan karin ama adag sidaas oo kale wadamada carabaha ma aadi karno maxaa unsurin ima iyo tarxiil iyo balaaya taala dad badan soo qoray marka nacam qof walba wuxuu yaqaanaa asal ahaanta uu yaqaanaa maasha uu asal islaahay waad ku noolaan kartaa way ku wanaagsan tahay uu yaqaanaa mid marka waa taasa kow mid labaad waxay tahay wadanka ugu xun ee lagu noolaan karin wax weeyaan meel diintaada handalaad lagu yahay habeen iyo maalin waxaa duulaan lagu yahay sida diintaada lagaa saari lahaa dagaal ayaa waxaa ku jira sistemkii dawladda iskuuladii dariskii xaqii amniga una tan la mid tahay dabcan oo laakiin tan dhinac kale weeyaano khaasatan diintaada weeraraysa waxaa lagu target gareysanayaa xijaabkaada ama garkaada ama dabcan unsuri oo xagga midibkaada inkastoo taasi halka aan gelin karno laakiin waxa khaas ah muhiim ku tahay dhaynaatan diintaada carruurtaada dhaqankii laga luminaayo oo weliba qasab ay tahay inay gabadhii isqaawiso oo aan loo ogolayn inay xitaa madaxda daboorato wadamay ka jirtaa dabcan Yurub ka mid ah wadan hebel iyo wadan hebel wadan la dhigi karo looma ogola madax bis xataa inay daboorato looma ogola subhanallah handadaada xijaabkaasi ama khamaarkaasi uu ku hayo wax wax la yaab leh u baahanna in ay ka hadlaan muxuu yahay dadadaasi nacam waan ognahay waan dareemaynaa laakiin bal ayaga inay ka hadlaan aan aragna si uga hadlaane marka diintaada meesha handadaad loogu hayo kuma noolaan kartid waa wadanka ugu xun midaas waa tan kale midda saddexaad inaad dabcan noolaato qof dhimasho doonaya ma jirto oo markaasi meel uma aadaysid in lagugu soo dilo maad ognaad ku dhimato sidaa darteeda wax alla wixii aad isdhaahdo ka shaqeyso amaankii horan aga soo hadalnay diintii waan ka soo hadalnay laakiin waxa istirmeel furo intaasoo caqabada taala intaasoo sharciya laga doonaya intaasoo laysan waa inaad qaadataa waxaa lagugu xirayaa shaqadii aad midran tusaale ahaan tusaale weeyaan 10 kun aad wadataa tusaale weeyaan 10 kun aad rabtay inaad meel hebel ku furato dukaan yar yar aad ku furato waa dukaan yar waxaa lagu leeyahay 15 kun laysankii hebel marka jaa shaqo adiga ahaan ganacsade ma noqon kartid ma taala shaqo sidaas oo kale
habay yaraatee meel aad ka shaqeyn karto dad aad u shaqeyn karto maxay kuwi deganaa ee ku nool ayaa baahan oo gaajaysan kuna dheer tahay waliba fiisihi cusboonaysiintii shaqo ayadana u baahan oo maari walba 6 bilood ama 3 bilood ama sanad ah macnaa ma helaysid fiiso oo degan ahaan ay ku noqoto ma helaysid marka waxa weeyaan fiisa cusboonaysiinaayo bilihiiba 3 bilba 6 bilba 8 bilba ama sanadkiiba taaso waliba lacag badan ayuu hadda lagu cusboonaysiinaayo marka nolol ma taal wadankaasi kama shaqaysan kartid sharciyadaas lagu xiray deegaan ahaan waxa lagu xiray inaad fiisa cusboonaysiiso maalin walba imir walba ama sanad walba dabcan hadii xataa aan fogeyno yani mid saddexaad weeyaan taana mid afraad ee ugu dambeysa waxay tahay tacliinta khaasatan dadka caruurta leh soomaalida ee u aadaya wadan hebel u aadaya tacliin ama raba inay caruurta wax ku baraan ogyihiinna wadanka ay hadda joogaan inuu ka tacliin fiican yahay ka mustaqbal xagga tacliinta iyo waxbarashada ka fiican yahay wadan hebel laakiin waxay u guurayaan meel duur ah tuulo ah waxbarasho haba yaraatay inaan jirin xataa iska dhaafe qur'aan qur'aan ilaan qur'aanka maanta wuxuu noqday alxamdulillah in xataa onlineka laga baro mugt onlineka laga baraa dugsi xataa marka daruuri ma aha xataa qur'aan meel laga baro xataa ma laha dugsina kuma yaallo internetna ma laha famila u guura oo aan hayna marka meel ilmahaada aysan hal shay ku baran karin maxay tahay gurideeda marka maxay ku taraysaa mustaqbal dhumay marka meesha waxbarashada aan lahayn ama tuulada noocaas ah haba yaraatee mustaqbal ma lahan ayadana meel la dega ma ahan waa waddanka ugu xun ee adduunka lagu noolaado afartaasi shay ee amniga ah ee diinta ah hadda u fiirso ee shaqada ah ee waxbarashada ah haddii aad aragto in halkan lagaa qabto lagaa ciriiriyo isaga leh meeshaasi ha haminin ha aadin ha u xirxiran taladii guud ahaaneed aan bixiyana waxay ahayd adigoo waalid ah caruurtaada maalin bayaysan waddan hee aadin oo hagayn oo kan markay 5 bilood iskool ay dhigtaan haddana mid kale haddana 3 bilood haddana mid kale 1 sano haddana mid kale 5 sano nolol caruur oo markaasi noqotay sidii banuuniga oo kale isugu turtuuraayo waxa ugu cajiibsaneed qofa waxay markaa noo soo qortay wiilna cod noo soo duubay dhahaya sheekhow iska daa dadka iska baashaalaane laakiin gabadha waxay tirmi tahaana ha baashaalaan hadday caruurtooda ay rabaan inay banooni camal ugu ciyaaraan ha ku ciyaaraan ayagay jirtaa macnaheeda garo caruurtaada ma aan banooni kubad maahan caruurtaada wax lagu ciyaara maahan caruurtaada caruurtaada waxay u baahan yihiin oo xaq kaaga leeyihiin oo adigana ku saaran waxbarasho inay helaan diintooda inay gartaan adduunkooda inay gartaan waxbarashada caruurtaada muhiimaddeeda waxaad garan kartaa adiga waxbarashada sida ay tahay ama reerka ay joogto ayaad ku garan kartaa haddii aadan wax soo baran imise caqabad ayaad la kulantay nolosha ku saabsan khaasatan haddii aadan diin soo baran imise caqabad oo diintaada ku saabsan habeen imaan la kulantaa oo mararka qaar xataa ay dhacdo cidaad weydiisa xataa aadan helin sidaasoo kale imise caqabad ayaad la kulantaa oo ku saabsan waxbarashadaada maadiga ah marka aad shaqo weyso ama aad shahaado lagugu xiro ama aadan shahaado haysan ama aadan xirfad lahayn oo meeshaad aadab lagu leeyahay shahaado ma haysataa xirfadaa ma kasoo shaqaysay experience-ka ma leedahay iyo wixii la midka adigana aadan awoodin waa caqabad marka noloshii adkayd qardajeexa ahayd dhibka badnayd adiga aad soo martay caruurtaada ha gelin cilmiga nuur weeyaan aqoon waa iftiin u fiirso aqoon waa iftiin waa nuur waa qurux marka halkan uu joogaayo waa qof sharaf leh qof sharaf leh la qiimeeyo la ixtiraamo oo laga dambeeyo naxam waa sidaas qofkan aqoonta lahayn qofkan tacliinta soo baran qofka jaahilka ahna waa qof hooseeya jahliga waa mugdi waa wax liita waa wax dambeeya qofka jaahilka wax soo baranna waa xayaalaha soomaali haddaan nahay in badan in badan in badan na haysta weeyaano waxaad arkaysaa mujtamac waxba aanan soo baran dabcan way naga mid yihiin oo la jeedaa waxba aanan soo baran oo habeen iyo maalinba siday qof u lugoyn lahaayeen u xasdi lahaayeen u cayn lahaayeen noloshii aga ridi lahaayeen ay ku dadaalaan waa dad badan oo naga mid ah maxaa keenay waa jahliga qofka hadduu wax barto hadduu wax barto wuxuu ogolaadaa qofkan kale inuu noolaado asagan inuu noolaado soo ma arkin sidaasoo kale waxbarashada inay leedahay naxariis maxaa yeelay haddii qofka
أوسن بلهين كورن وحبر الشو أو أوسن أجن يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء ورؤن حريص أنت دولك كنور إلهي سبحانه وتعالى إذا حريصنا يه يرحموا ترحموا ورسول حريصة هل إذا حريصة الله أكبر وحبر الشو وأخون مرك هدي أخون تاني أي ماشة كجيرين عروت هذا أي نخضان كل جاهلين أدقد عليهم أو هدي أي كبيران دلائسك وأنا سبب كرسيدك أو أه إن عرورتا إنت بدن وحبرشوضا ككالرونتو أو ودن بودن لوغوشيو أو سند بودن دقن لبس أنا بودن دقن مركا إي ودن مدك لغسو عريو خارك وضا إي حراء غتاقين محادعا وكواسا أما جانك سواي أما دراجة سيكو بيرا معنى هاد دروغي إيبيانو بيستولادي وطانو أيغا إزديرا أيو أما ما هرميا واد دروغي استي أسا استعمالا أيا هبين كي برنا كاسو تاغين يحي باشا سو استعمالا أو عدا هل شقاها دوغي شقاها ما أنت إسبوعو كان متكر خمس شقين كرو هادنا ما أنت كر هادو شقاها هادو متكر معنى واحد لغيها بشي هالبيل إن سدع شقا أفر شقو أو ليتها وسيسا إنو إسكو بدبدلو من نونو أفر يسد محا شقاول والغا صبورين آيا إلا بلوضو وليه هاي سيتو سو ما شقاين كر معنى مركو ودى مضاسي صفات كاسي له هاداد كفغان كر تكفغو نعم إن بدن نكبه راندك نرش هذا ماشا آد كو آمين يسو خا إسكبو دين يسن كو خالن وان ربا ودنكا سو في عيني هاي أما واليين يسن كو خالن لك خف كر وحكو مخلن إل خف كر وحكو عرق إشا هذا أبيك كو قطع الله إلهي كو سيجي إن ده هذا كو عرق وح هدو فيرسو إن ده هذا كو عرق قلبك إلهي كو سيجي عقلي كو قو جنانا استعماله أديك سو يسن نقن واليين ودنكا سلو قوري نرل في عنا تار لا عصمين كوينو الله إذن بركة أيو إنتا سنرى إنا بلا رجيكنا جزاكم الله تعالى خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.